gudoomiyaha gobolka banaadir ah naduqa magaalada ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo soo celinta bilicda dalka. Wuxuu kula qaatay 17 gudoomiye degmood. Warbixin murta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilco. Gudoomiyaha gobolka banaadir ah naduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaasha 17 degmo ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha ammaanka, bilicda caasimada iyo isdhexgalka bulshada. Afhayeenka gobolka banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane ayaa markuu kulankan soo idlaaday wuxuu saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii kulankan ka soo baxay. ujeedka ugu muhiimsan ee kulankan looga hadlo waxa weeye xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho, nadaafadda, iyo in warbixinno la kala qaato isbuucii la soo dhaafay si markaas wax badan loo ogaado. Dhammaan waxaa ka soo qaybgalay shirka gudoomiyaasha degmooyinka oo idil, dhammaan ku-xigeenada gudoomiyaha gobolka banaadir iyo gudoomiyaha oo shirgudoon ahaa. Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo ugu muhiimsaneed in gudoomiyaha gobolka banaadir muddadii hadda uu xilka hayo oo warbixin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qaabka markaas shaqadu ay u socon karto. Sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa in la fasaxay, in la bixin karo fasaxa dhismaha guryaha oo gobolka meeshii ku shaqada lahayd laga soo doonanayo, dhammaanna shacabka Soomaaliyeed ay loo adeego oo loo qidmeeyo si markaa fasaxa dhismaha ay u helaan oo shaqada u socoto. Sidoo kale gudoomiyaha gobol wuxuu ku dhawaaqay maalinta nadaafadda gobolka oo noqon doonta maalinta Jimcada ah noqon doonta, oo dhammaan iska wax u qabso lagu nadiifin doono magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.